magacaygu waa Jamalli Muhammad Ahmed oo jooga tuulada Toon gaar ahaan deegaanka Kadacawr aan daday hadaan sheegana waa 20 jir waxaan ka shaqeeyaa xoolaha ayaa raaca aan gaar ahaan raaca geel marka raad soo gasho inanki doobka ha inanki dhisaayir heerha wakala duwan farq weyn baan u dhaxay inaan kan qabkiisa ugu waartaa chief geeli hor saxanaya wuxuu jiday qof magaraasa meelahaas uu yar gudaya fakaag badan buu leeyahay meelahaas uu yar gudaya ninkan isagu waxaas kale gabadhiisu la joogaya faamiligiisu ayuu dhex joogaya gabadhiisu waa xalba u diyaarinaysa cuntada iyo afarka soo diyaarinaysa farq weyn baan u dhaxay magacaygu ah Cabdiladiif Deeq Cumar oo da'deedu tahay 29 jir oo ku dhashay magaalada Hargeysa oo kaga nool xaafadda 110 ka nolosheyda guurka ka hor waxaan soo qaban jiray meelahaas iska yar jir kubadaha iyo xawaasaas iska yar jiray markii koobaad iskuulka ayaan baran jiray markii labaad kubadan iska soo yar jiray markii saddexaad hooyadii ma la noolaa markii afraad farsamada gacanta ayaan hadana ku biiray oo ah aluminium marka hore subax markaan soo tooso waa fool dhaqanaya salaad subax kadib salaad subax markaan tukado kadib xoolaha ayaa loo kacaya marka xoolaha oo marka laga guro walaal isaya kadib markay dadkii quraacdan hawshooda ay ku fufeen magrabka la isku soo yinaayo qof walba wixii loo diray uu ka deeyay hadana waa la wadaya waa laga saxanaya ardayga loo saxanaya dabba loo shidaya xoolaha iyo waraabaha laga ilaalinaya dhehebeenkini dadan baa dablaama halkan dambe marka la joogo ayna keenay inta markay day gaadhan waqtiga iskuursanay kadib dadku waxay inaan ku xusood eegtaadeenan oo xilli dhex marade oo isticmaalaan kadib markii daan aan tan isbaranay aan xilli la yeeshay kadib jacayl la yeeshay ayadana day waxa noqotay waqtiga ay guursanay bi gaadhay ana waqtiga ma gaadhay sidaa wada banaa isku soo xulanay halkana day marka dad la gaadhay la guursaday salaad jid banaa dadka iska calmay saan noloshada waxa ku bedela Nijmo waxaan isku baranay Facebook ayaan iska baranay waanu kala fogeyn waxaananu kala fogeyn gabi leyba iyaduna joogtay aniguna waxaan joogay Hargeysa
marka nolosheeda waxa suurta galiyay Facebook ah markii dambe labadeedu baan isku tagtay jirnay anigu gabi leeyaan mar ugu tagi jiray iyadana gabi argaysay wiil ma jirtay intii horta marna kuma fikirin laakiin markii dambaha ee nisbaani qofku waxa weeye labada qof markii saxjabiyeen oo weeye yaa talabadeeduna waan iska helnay jacaylo meeshu iimday de markaa waxa ku fikirnay labadeeduna raadisno de sheekada wallaahi waan wada sheekaysanay ilaa muddo alxamdulillah adigu bishii lixaadeed noo soo galaysaa ayaa markii dambe dee waqti ku wada qaadanay inaanu deguro dhisno waxaan ka soo fursanaa inaan ilaanta amniga waxaan ka soo fursanaa aan waqti baa qoonayaan inta reerku ayagu waqti baa la qabsanayaa oo la balamayaa markii inaanta geed baa ku bixinayaa inta geed baa wadayaan geedka waxa la keenayaa waxa dhaqanka Soomaalidu ayaa la keenayaa awsaski alaaladi kabdihi waxa la keenayaa aan marka kadib ayay imanayaan qoladii inaan ku socdo inaan ku xoota aqalkiisa wataa iyo odayaashi inanta xirkooduna waxay sii diyaarsanayaan waalidkii inanta bixinayay aabaheed iyo faamiligeed oo dhan dheh ayaa la sii diyaarinaya meesha lagu kulmayna waa geedka markaa kadib ayay imanayaan qoladii inanku waa la isarkaya waa la iskacan qaadayaa waa la issalaamayaa waa la soo fursanayaa dadka meesha isugu yimid badhna hore isku yaqaana badhna markaas isbaranayaa halkii horta waxoogaa barashaba la geliyaa marka waa la isbaranaya intaan isaqoon ku iskaranayana dee waa iskaranayaan intaan isaqoonna waa isbaranaysa ma garata ninkana waa sheekhi waddanka waxna jilaani shaqaal curay baa la ydhahdaa alxamdulilah rabbilcaalamiin ninkana waa garanaysaan waa caruuskii isaga waa noo muuqata ninkan maxamed cabdulaahi xuseen baa la ydhahdaa iib gacanta waxaan ku guuriyey gabadha la yidhaahdo hodan maxamed axmed oo wilaayadeedii aniga laygu wareejiyey guursadeed ka waan ka xatka calaa ma amar allahu tacaala hooda binu axmed bin maxamed sawajtuna ka xariya wuxuu dhiibayaa gabaatigii iyo yaradkii ayuu dhiibayaa waan idisiinaa la odhanayn anti iyaguna xoraya waa idinka gudoomini markaa kadib ayaa ay fadhiisanayaan lacagtu waxay tan jeegaysaa waxaad odhanaysaa intaasi waa gabaati intaasi waa yar haddii meesha magaalatii lacag baa la bixinayaa waxaa la odhanayaa intaasoo yarada intaasoo gabaati haddii kalena geel baa la isku ballanqaadayaa waxaa la odhanayaa geel waa yarad gabaatigiina waa sidna markaa kadib lacagtii loo sheegay ee la yidhi intaasan gabaati intaasna waa yarad gabaatiga ayay ka soo celinayaan lahayn yarad soo wax la kala gudoontay lakiin gabaatiga ayaa laga soo celinayaa lacag gartaan ayagu kadib markaa iyaga loo celiyo waxooda waa la issalaamayaa waa la kala kacayaa hawshooda gelayaan markaa xoolaha la bixinayo inantii marka la bixiyo inankii loo meheriyo de waa inantii waa inan doonan oo reerkoodii joogta marka haddii baydankeeda leeyahay dee la isla garto reerkan dee inanku yahay haddii la yidhaaho de wax isla helo markaasaa inantii haddana laysoo wareejin dee xilkii saartay oo la meherinaya sharcigu u meherinaya hadday doontana iyadii baa gooljoogaho wixii ay qabsato lagu meherinaya geedka dee wuxuu kordhinayaa
laba reer oo day iswajahay oo ma aragtaa dee labaduba magac leeyihiin oo isa siiya caruurtii magac weeyahay geedku sidaasuu qiimo u leeyahay xoolina waa lagu bixinayaa intii kale u timi faamigi ayaa qaadanaysa lacagtii waxa wax reerkii waay u harayaan oo dee irantiiba lagu hagaajinaya hadhowna lacag baa la keenayaa oo reerkii loo geynayaa haddii adeegankeeda leeyahay dee lagu soo qurxiyo marka waa kaa qiimahaasuu leey magac buu leey markii aanu go'aansannay inaynu jimays guursanno tallaabadii koowaad aanu qaadnay waxay ahayd aan isla tagno markii aanu isla tagnay waalidkii markii aan isla tagnay xaafadaan soo ogeysiinay markii dambe ayay labada waalid isku yimaadeen labadii waalid isku yimaaday ayaa gaayo siiyey badan baa la fadiyey way ku wada dhasheen caruuraha dhowr iyo toban caruuraha ku dhashay si wanaagsan si wanaagsan sidaasuna shubo gugudee markuu sheexo aad ido xoola caanaa la daadiyo geel wada dhalo ayuu ahaan jiray imakaba adde imkana ilaahay waa la sugayeen lagama quusan xooliyo raxmaadkuba way yaraan roobku markuu doorto rimiga faa'iido badan buu leeyahay dooga ayaa soo baxaya xooli baa intifaacsanaya dadkana way sii intifaacsanayaan caani bay ka maalayaan cadkii bay ayay ka cunayaan way u iibsamayaan waxaase ka faa'iidayaan roobka haddaanu roobku diinna ay marka abaaru dhacaan geeddi baa la gelayaa abaaru marka dhacaan geeddi baa la gelayaa hadqanka dadkaa badanaya qofkii nooshiisi way waxay gelaysaa khatar bay gelataa xooli baa ka xumaanaya qaar way dhimanayaan qaarna way bakteeyayaan wa gaajoonayano gaajo markuu baktay baad ka dhaqaysaa kolba meel baad u guureysaa kolba halku roobku daad u guureysaa saad geeddi ugu jirto dee hadduu intaan laher roob ku shidi waayeen moral jaba kugu dhacday haddii laher xaal kugu shubana ku shuriyeysaa ilaah baad ugu mahadnaqaysa okay wallaahi waa hawl badan wallaahi una gaas miin ka iibsanina kan ka waran asa wallah raxa macaanta maa meherkii ka bacdi haddana arooskiiba ayaa la galay arooskii gurudhiggii guriga wixii agabkii guriga laga soo dhigay sariirtii hurdadii may sariirtii fadhigii allah mustacaan weelkii ka waran falaasadaan iibsan
يا انت غاسيو ما يدق ما من نقول ساعه تو اسكدي قيمه ما من نقول اسكدي شنطه كوتا ما ادو شنطه كوتا اني وحي تهي علاقته سومها علاقته هدي نقطه هدو ايغا كيناي ويلكا ايغا كيناي هويدينا وحي كينتي ايغو وحي كيناي ويلكا يا مارينكي هوينا وحي كينتي فدغي فجاندي aw qasalta ay noqoto haday TV noqoto haday sabab noqoto wax walba de aduu xaga hooyintaas tahay ka badi markii farxad loo qaatay hawshu dhamaatay alxamdulillaah maanta la dhigay baa tan maana chat tashku bow harto ugu muhiimada ugu weyn waa isaga ciyaarooska dhane ahmiyadda uu leeyahay toobkuna waxay doonaysaa dib badan walaahi loo maro loo xidhaa waa isaga kabacdi haduu isaga yahay toobkii kolba midba midku ka quruxday badan yahay baad arkaysaa midba midku ka sii dacdo foolkan yahay dana ka sii qurux badan yahay ayaad arkaysaa haddaad arkaysana dee kolba qof walba dooqay maanta dooqaygu kolkii hore aanu toob baan doonayay dana waan iska bedelay wii cajibi waayey haddana dirac baan doortay haddana dirac iyo waa iska bedelay dirac kala markii dambena doorto dooqaygu ugu dambeyntii ku dhaco oon soo xidhay de markaa oo kale saasaan ahayd markaan arooska u diyaar garoobay in allah mustacaan markii ugu horreysay suudka ayaan asxaabtii la soo iibiyeen waan istaacnay meeshii baan ka soo wada dooranay oo soo qaadanay arsada birigii hore iyo imiga iskuulid ma aha farq weyn baa u dhaxeeya aan kulkii hore waxay ahayd dadkii hore arosiyadii hore sida loo dhig jiray xinayrun baa faraha loo marin jiray qasil yar iyo xubba loo marin jiray markaasaas uu arosku ku jiray iyadii labada qof iskursanaya farxadda asaas ku qaadan jireen imigana farq weyn baa u dhaxeeya iyadana imigana koferba la tagaya waxa internetada lagala soo baxo ay la sameynaya haddii wajhi noqoto haddii xilli noqoto haddii timo noqoto haddii dhar noqoto haddii kaba noqoto wax walba waxaa internetka lagala soo baxa la sameynayaa koofeer bana tegayaa markii dambe aan tegey raislaha keligii ayaa raislaha diyaargarowga raislaha lahaa ayaan kursiga ku fadhiistay isaguna waa iga xiiray raislihii markuu iga xiiray ayuu si aad iyo aad u quruxsan igu xiiray raislihii
aad iyo aad masku daawaday masku daawaday ayo aske bogtay day quruxdaydi waxay u jecel yihiin waa la soomaya ramadaanka waa la soomaya waxa la badinaya qur-aanka la badsanaya markaa sidaasay u jecel yihiin dadku waxba u dhimi mayso hadda wuu samaysan karaa laakiin dee ruux isagoo ruux islaama maaho soomi may oo adkayn maayo salaada iyo soonka iyo haddaa la yidhaa ma adkaynay markaa sidaasaa loo yaraa mooyaane sidan kale waa caadi waxaa la soo urinaya aqal aqal weyn baa la dhisayaa shaqaalaa imanaya uu ka shaqeynayaa asxaabtii o dhan baa imanaysaa iyo wixii faamiya ayaa imanaya aqalka baa la dhisayaa aqalkan intii horeysa la dhisay udbi baa la taagay udbi markii la dhammaystiray saaxiibadii baa isugu asxaabtayda o dhan baa timid ayaa ka soo qayb gashay dhismihii arooska qof waliba wuxuu qaban karay ka qabta arooskii aqalkii arooska markay bilaabeen udbi ayay bilaabeen udbi markay dhammaystireen dhan walba ka taageen haddana waxay bilaabeen dushii sare ayay ka bilaabeen xakabkii wixii bay saareen intii aqalku ahaaye udub iyo dhigiyo wixii uu lahaa o dhan baa laysku dhamaystiray maalintii hore haddii ramadaanka kahor arooskii ku dhowa waayo dareenka wuxuu noqonayaa dee kolle aduu niyajid baa ku dhacaya waxaan doonayaa in arooska si degdeg u qabto sidaa awadeed baan doonayaa in aan marka intaan rabaan soo gelan aan farxad badan dareema
حفلة دارس كحول عادي سوينا سبرت نسولوين مركوار and مركيان نسولوين ماشي حفلة دي ماشي برحد اللي نسولوين لسمي تضبط الله حري الله يرك له حري القابي النظام لسه ارتفيش على قرقة عيان أنا قلنا نميت سوينا سبنا نسولوين بعور من الوسو قلبي and حبدا النورش دي مركي حبدا النورش يا راسكي ماشي برحد اللي نسولوين كو أيام بعور تكو رجني guriga ugu qabtay markii tamana waxay ahayd in hudeelki aya qaaligu noqday markuu qaaligu noqday ayaan laagtiisi aan siirida guriga ka dhigo laagtana iska isticmaalday oo nolol maalmeedkaaga ku fi waxaan u gaasanay si inay islaamo oo quraata ay ciyaaraan Brown Brukua, Marki, into who is to Galish Choto, Ainon Sofra Sidoyan, has seen you had the Bainon to Yasano, the Bodig Chocolo. Midanka has sustained Hoy and Aho, eh? See the lokai, the hell my head. The sugar he lay. Nichmas also, oh, Sasai. Sudwi soon as Mr. Sudwi, Savadi and Rashley, and Nidam Kikaroskula, Kikale Loaf, Sami and Rashley, but had the Arosk and Sudwi, Safko and Rotom, Sharadi and Rotom, Kafkostote, Aros, Melkada, Logaman Lardaman Loft. Soon as Mr. Sudwi, Marketaman of Resane, Salantan the Kagani, Soon as Santa Rostibu Brami, Usoli, Salantan Kalavestrina, Roski, Sidibuk Soli. حفلة دي نسيبك صرمات
هديت أدب فرب النير يا في كاني الهيد كادو يلهيد فردي بيلهيد دي ما شاء الله أهدي أهدي ولا هديت بلاران هيد مرين هدي نقطه وا إنن تريركو هويجا إنن تهدي هانو بس على بوك هنا هدي دي قدر نقطنا إنن تهويد أي ريرك إنن تهدي هانو بس توك هنا يدون هديتي نلو كيناي هديتي اون كل قدومني اي كورنتادي نغا بختي اي كورنتادي نغا بختي وحن قبسن لهين كورنتادا اوديد انو قبسن لهين مركي كورنتادا قوداي والله وإني حقاً كحمالي إنتي أصحابتي وإيار لهيد تدكي يوشقين إيار لهيين كراتها قوضي دعوه حقاً أدوان كحمالي لكن إنتي دنبي وأحبك كمان حمال على الحمالة نقميهين ونسكسي ديني دادكي نسي على دريرين والله دائماً كي يوفر حد بأمني بهذا أرتها إيهونا قصر كبرنايد إيهونا داف كبرنايد داد بدان فرح الله قاعدتو داد بدان ملودة شوقنا داد بدان معيارنا مع الهوية دي جهي هانك إيهو فرحة بلنايد داهد تعال شو يعني يوم كلونا يمكى أنا شيء كده. تكله مركي أراس كداعي وداعي حفلة تصفي عم بقصنت. بدخل النوع كله فرح صاحي. أنا جالس في فرحة ما دريمي. بدخل النوع لما بدها فرحة دريمي. تدخل لنا في الحدا من بقي بسنة مركع راس كسي في الحدا كله معي شوغان مانتو يضر ربانا او جرسي اذن اوفر سني مدام او جرسي رباني سوكشي ان بدنا كدلنا ربانا رسكوريس وانا يدعي وحي بيسوغ ربان وانا انتي ان كاسوكي بشارس انتي كالو وانا مهندريا ان تتكو فرسين او فرسن talabadeen marka in qofku inaan ku doob yahay aan waxyaabo badan ka maqan marka guursan noloshiisa oo farxad ku soo kordhinay ayu dareemay wuxuu dareemayaa gabadha oo shaqaynaysa aan alaabta oo sidaynaysa markasta way ka farxmaysa waxaanay u keenaysa wax noloshiisa farxad kaliya mar walba iyo wuxuu ku farxilaa mar walba oo sameynaysa say noloshiisa happy go dhigto okay sameey
Ramadaanta iyo ayaamaha caadiga ah wax badan ay ku kala gudisayeen. Ayaamaha caadiga ah waqti saddex waqtiyo qura cunto la sameeyaa, saddexda waqtina iskuma dhowa, waa subax iyo duhur iyo habeen. Saddexda waqti iskuma maaha, marka dawa la yar nasanaya. Laakiin Ramadaan se noqotay Ramadaan, haddii casuumo noqoto, haday dad badan oo idin afur yimaado noqoto, haday dad badan oo idin casho yimaado noqoto, Ramadaanta waxa la soo iibinayaa hadday heed noqoto, hadday garow noqoto, hadday arabaki noqoto, hadday shuuro noqoto. Intaas baa la soo iibinayaa. Horto mid dahaban sufur laga dhigayaa, cashada hadday noqotona bariis iyo baastadeen baa la kala bedelayaa. Afurka ayuu ku kala duwan yahay. Afurka sharaabyada baa kala nooc sameynaya hadii la doono, hadday shamaab noqoto, hadday cambo noqoto, hadday zaytuun noqoto, haddii keeni lalaaqaya caadiga noqoto, haddii biyo qabow noqdaan. Ramadaanta iyo maalmaha kale isku mid maaha. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بشر رمضان قيمها أكثر ذكر الله ذاي آدي آدبو أني كنكو قالي هاي بركة كوباد وين عبادي استع مركة اللبات ورانك آيان أخرية مركة ستحاد وان صومة. Tak kalau dah udah waros ni, terdapat sama double ba, nanti ada di bawah mana isa, akan cuit lagi awal ini ya, walau sekayar ya, mungkin ada walau orang ya, dah hal kasaros kerja kerja orang ni aku degi. Fuchanku, walau tak orang terlalu Somali, and walau lawan mana, itu mereka lawan dengan ragali. مرکاین که هوش فیچان که آدمای استرابه کنن مرکی ای کنن ناین مرکو گدونی این انت اینک آنیک فامیلی گیجان گدونی ایا لغو ساکاین یه فیچان دی الله صاحبی اما چوگاه دا اما ده فیچان به ها دا چنان یه ریت بالا حدا دا حلوی سفسی این مگر با کارکتری این کلم وی kuwa soo qulad la dayar la dhaxdhig haday kuwa waayeen joogbay soo sameeyay asalati ay sharqo shee kaalabadeena inay kim xiska hayaan aniga ayaa furnay waana ku guuleysan marka ay isfijaan kala furayna inaan baad diyaara oo aan ulbe la diyaartay in hadii wax qaladaas ku sameeyso fijaan waxaa kugu sameeyay ganaax u sheekula dhaasaanba wax kale kugu ganaaxsan marka adigu waxaan ku guuleysanay si fiican baan aan u furnay waana nolol mashruuc waxaan ku guuleysano waa lagu mahadnaqay si aan u furnay arooska iyo fijaanku laba maalmood oo kala dambeeya ayaa dhacaan. Arooska marka fijaanka lagu keeno habeenka ma furan kartid, habeenka ka dambeeya iyo habeenka saddexaad iyo habeenka afraad
kolbakad ka dhigatid ayaad furan kartaa oo caado loo leeyahay. Anoo hafjaankii sibiibta kolkii horeysay hablaha soo qaaday laba hablood midabid xabeega taagnina midib anagoo ka dambeeyey way sideen oona galay oo dhegeen way fureen daadu wixii ku jiray la wada cun la waday arag markii dambe way ciyaareen aduu intii ciyaari karayeen markii dambe way iska kala dareereen saas ku dhamaata dhaqanoo xaldhani xoola socdaa marka la furo fjaanka ina daarasho tayada la dhadhasiyo marka horeysa oo qof asxaabteeda ka mid dhadhasiyo siiyo.